burburkii dowladdii Soomaaliya ee 1991 ayaa waxaa daaqadda ka baxay bangigii dhiigga ee Soomaaliya, iyadoona waddanku galay dagaallo sokeeye, taasina keentay baahida loo qabo kayd dhiig, maadaama colaadaha jira ay bateen, taasina sababtay dhaawacyo iyo dhimasho joogto ah. 30 sano kadib, waxaa Muqdisho laga furay goob lagu kaydiyo dhiigga, waxaana qorshahaasi hirgeliyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay, iyagoona u istaagay in la helo kayd dhiig si loo caawiyo dadka u baahan. Gurmadka degdega ah, sida hooyada umulaysa ee dhiig la'aanta u dhimanaysa, iyo dhaawacyada kale ee ay sababaan shilalka iyo qaraxyada. Xaruntan Banaadir Blood Service, oo ah meel lagu kaydiyo dhiigga, ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2018, waxaana xaruntan hirgeliyay dhaqaatiir da'yar ah oo isu tagay, waxayna ku shaqeeyaan si iskaa wax u qabso ah. Marka laga yimaado dadka dhiig bixiyaasha ah, ayaa iyagana dhexdooda waxa ay sameeyaan in ay ku deeqaan dhiiggooda. Gudoomiyaha xarunta kaydka dhiigga ee Banaadir Blood Service, Dr. Axmed Cabdulqaadir, ayaan ka wareystay sida ay u shaqeeyaan iyo sababta ku dhalisay inay sameeyaan bangi dhiigga. 2017-keedii, laakiin maysan suurtagelin markaasina furno xarun kayd dhiig ah. Xaruntan waxay Ilaahay saanqaadkeedu noo sababay inaan furno 2018-dii bishii 14-kii Oktoobar. Oo markuu qaraxii 14-ka Oktoobar oo dhacay sanad kadib, uu Ilaahay noogu guuleysiyey inaan xaruntan furno. Anaga markii hore waxaan ku shaqaynaynay dhalinyaro iyo asxaab aan ku shaqaynaynay, qof walba familkiisa, asxaabtiisa aan u diri jirnay isbitaalada. Laakiin musiibadii qaranka markay ahayd 14-ka Oktoobar 2017, qarax u dhacay, dhiig la'aantii weyneyd oo dhacday isbitaaladii baahiyaha ah. Ugu dambeyn, alxamdulillah, horta dhalinyaro badan ay gaareen isbitaaladii oo ay dhiig ku deeqeen. Waa marka aan fadhiisanay, aan shirka degdeg qabsanay, oo wuxuu ahaa sidaan kuma jiri karnay, sidaan u sameyn karnaa ama u hirgeli karnaa xarun dhiig lagu kaydiyo. Go'aanka maalintaas aan qaadanay oo ahayd inaan furno kaydka dhiigga ah. Intaan xaruntan soo gaarnay, waxay nagu qaadatay 14-ka Oktoobar 2017 iyo 14-ka Oktoobar 2018, waa muddo sanad ah. Muddo sanad ah waxaan diyaarinaynay kaydkan hadda aan ku shaqeyno inaan hirgelino. Dhalinyaradii dhiiggooda ku deeqday ayaa wax ka weydiiyay sida ay u arkaan dhiigga ay bixiyeen. Magacaygu waa Cabdisadiir Cusmaan. Markaydii lixaad aan qiyaasayo, marar badan iyo goobo kala duwan iyo dad kala duwan waan ugu deeqay. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd aan dhiigga ugu deeqay inaan ku badbaadiyo naf kale. Dhiig waa markii afraad aan dhiig shubaayo, run ahaantiina waa wax farxad ah in la sameeyo dhiig aruurintan. Waana anfacaysaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, waayo waa la ogyahay dhibaatada macnaha markasta dhiig la'aanta. Dad badanaa ay u dhintaan dhiig la'aantan darteed. Dr. Axmed Yuusuf Guuleed, oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo aan ku booqday goobtiisa shaqo, ayaan ugu horreyn weydiiyey faa'iidada uu leeyahay dhiigga. Marka hore, haddii muxuu ahaa diyaar ay yihiin bukaanka aan gacanta ku aynu dhiig u baahan dadkiisa, hadday diyaar yihiin ay u heli karaan, isaga isla markiiba aan ka qaadnaa baaritaan aan ku sameynaa dhiiggii. Hadduu dhiig caafimaad qabyo yahay, sidaas aan ku siinaa. Haddii la waayay laakiin qofku dhiig waxaa jira aad muxuu ahaa dadka laga helo aad u yaryihiin ayaa jiri karo ama jira. Haddii noocaas oo kale uu noqdo, ama qofkii bukaanka wax ehelo u dhowo dhiig sii aysan jirin, waxaan la xiriirnaa dhalinyaradana la xiriirnaa bangiga gacanta ku hayo. Ilaa haddana waxa weeyaan dhowr mar aan la xiriirnay, maasha allah waxa weeyaan si degdeg ah noogu keeneen, noogu soo heleen. Weliba noocyo dhiig ka mid ah oo qaliil helitaankiisa yah. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.